مدن مدحوينه عيدك هل كان جوقه وان يرو كميده عيدك كيف فرح بدنا اي كليتها شيخ بدر وناك درر وينه يقر يا عول بكو جري قيب يرو كميده وي عيدك اسو تراهان دور كنها وانا نوغو تاغلي نبد ان أولها بريغا بس أنا هاتو أم بصوها هاتي إذا ما دي نروكا كهول قدي لها وقيب يرو كم بدوي إمي كان أول حيو ديارو يهدينا بريغوك عن حاجة صول انتاني صول بي تكسا ودانا ما دحويني مدبضا أو شاب بلوتو دو دو أيها هاو قلقا سعودين قبل كصول وحي نقو سو دولي بودلان يا ميرا بارو بارو كالي يا دادلا سواد اكسدي او غوال كاترسن تغالا بارو باكاداي تغالا داكاداي انا وحرقا دغاني تتكا وانو تراني مغالا دانا وانو تراني وير انا غو وير انا وصو قادم وير وير نو ان كما انا قادم magaaladana waa tii aad amarkaaga hayd ha laga baxo waan ka baxnay haddana dagaalkii muu joogsan waayay ninkii baxaya buuraha jika loo burburiyay waxaan la garanayba meesha ka socda madaxweynaha Puntland wuu cadaystay maalintii dhaweyd wuxuu weerar baa ku qaaday halka intii hore buu ku jiray gobol degmaan laga iman oo Puntland ah ma jirto oo si badan loo reebal bay reebal bay reebal bay ma taa walaa arrimaha soo dhan kor roma kuma naan qaadeen ee dadka waanu tiranay magaaladana waanu tiranay waanu xaraga dagaalamanay oo qofkii la qabta ciidana waxa ma yeelay dhaawici ciid ee waa la xanaaneeyay dadku waa dadkayagii gudaha madaxweyne arrimii way joogsan waayay waxaa budlaana ilaahay anaga dagaalamayna hadaan markii hore xaraga dagaalamayna maanta xaraga dagaalamayna waa la isxiniya taabanaya oo ruta la isku sheegaya nin walba waxay dhisiiso u goysa ayuu leeyahay waxaan leenahay qolada reer budlaan labadeena sayfood waa tii saawir noqota ayaan leenahay ninka waana la arki doonaa natiijada ka soo baxda laakiin madaxweyne wadanka waa lagu soo duulay waxana waa iska celinaynaa ilaahay haduu ilaaho ciidamadana waa ciidamo u diyaara oo inay u dalkooga daafacaan ciidamada halkaa joogana khayr allah siiye way dadaaleen waa rag go'aan leh 15 sano ka badan bay halkaa joogeen ahna may lahayn intaa wadankay daafacayeen haddana way daafici doonaan kuwana hadda way daafici doonaan mudane madaxweyne ciidanka hadda halkan jooga kulli dabdaarankaagii waa tiin doontaa waana bixi doonaa jiidahay u kala bixi doonaan.